culimada la joogaa sida sheekh cali guur ayaana la joogaa waxaana la joogaa sheekh cuhmaan maxamuud waxaan ugu soo biray sheekh aadan axmed ibraahim meeshan hadda meesha dadka fadhiya kulli waa culimadii magaalada iyo maaragtay odayaashii weeyaan iyo raggii mudulada ahay dadkaas baan maanta doonaynaa maaragtay inay ay qaabilaan meeshan maaragtay martida sharafta leh barnaamijkan baan rabaa wax yar inaan maaragtay faahfaahin yar aan inaga bixiyo barnaamijkan waxaa weye maaragtay waa tababar loogu talagalay maaragtay dadka madaarista mudiirada ka ah iyo kuwa ku-xigaan oo gaar ah iyo maaragtay waxaa kaloo la tababarayaa maaragtay macalimiinta madaarista akhriyaan Garissa County. Garissa County oo dhan waa laga yimid, meelaa laga imaanin male, meel kasta waa laga yimid maaragtay Garissa County, Haluqa sub county waa laga imaaday, Ijara sub county, Balambala, Madogashe, Dadaab, Faafi iyo Garissa Township dhammaan waa laga yimid maaragtay maaragtay dad masala ayaa ka imaadeen. Marka waan soo dhawaynayna waxaan ku bilaabanaynaa qur-aanka. Waxaan u akhrinaya walaalkeena Cuhmaan Cabdi Cali ayaanu akhrinaya fale tafadal mashkuuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا سيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. سهلا ولكن إله خير السيو وأدوكتين مع رتحان ربا وقتي إن أنا أدو إلى ليو وأنا أتدوني إن أنا سود ويو رابطة رابطة المدارس الإسلامية رئيس كذا مدير كذا أيان ربا ما رحتنا سود ويو شا إسماعيل علي آدم تفضل مشكورا. الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الذي بعثه الله رحمة للعالمين وبلغ الرسالة كما أمر وأدى الأمانة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sida runta maanta ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala alihii noo suurageliyey noo waafajiyey noo sahlay qur-aankan sida runta hagaajintiisii iyo nidaamintiisii
aan la soo marnay xogaa suubaha marka marka uu horeeyso ilaahay ma haskale subhana wa taala الذي يسر سبحانه وتعالى وبفضله تتم الصالحات فله الحمد وله الشكر سبحانه وتعالى أرنك الله بات سيرونتا وحان آد أغوم هذا علينينا ولكن كحيقينك غفانها قارس وصدرونتا آد نوشر في سوغو آنا بلانتان ديار واهين أما آنا قرشوين كاوين لها انتان أتقني sid degdeg ah noo ajiibay aad iyo aad isagoo mashquul u ahaa noo soo dulqaatay awlihiisana soo xiray programyadiisii iyo arrimihiisii ku xirnaana naga soo arriga noo huray ayaa sida runta mahadis kale ilaahayna ha u siyaadiyo dhagan weelkaas iyo khayrka uu jecel yahay iyo wanaagaas dowladda hadda uu cusub ee hadda ay hoggaaminayaana الله الله oo kaalmeeyo maamulkaas toosintiisa ruuxa maamulka hayo sida runta wuxuu uga baahi badan yahay malaha in loogu duceeyo ilaahay inuu waafajiyo khayrka waxyaalo badan ba sida runta maamulka iyo hoggaaminta ku shaqale intaa kadib walaalaheen culimada sida runta aad iyo aad garabka inoogu ah iyo taageerada oo wax alla waxaan sameynaba garab noogu ahoo ما دينتان يا دعوتان هذا وناكسن ماشى وناكسن قارتينة سهرن تعمل فوق لصومرين رجع هذا رجع يرماها ورجع شيخ أول رحمه الله ضلاطا وحدي ماشى رونا دين جرين أو سوفي يحترقون أي هاي ستوب رجع لسه كوسدي لسه دجال قريبها شعال جورة سهر هذا نو تقصنا ورجع شيخ محمد أول رحمه الله مركو إمامه لك كوسدي markii sawirana suufiga aha markii dambana ilaahi subhanahu wa ta'ala u diinta wax badan ku anfacay marka jazaakumullahu khair mudane waxaan jecel lahayn bal inaan horto door arimood aniga aan ku sheego arinka koowaad sidii maalintii aan ku dulmarnay sanadkii aan soo dhaafnay bishii sideedaad ayay noo hirgashay inaan sameeyno raabitadan ama isku xirtaan madarista arinkaana si runtii muddo dheer ayaa laga fikirayay baahideedana way taalay muddo dheer laana dadka isku xirnaantoodu waa muhiim hatta xayawaanka markuu isku xirnaado ayuu wax gaaraa quraanjada markay midowday wixii qaadi karta risqigeedii marka wixii la soo waday wixii la soo socotayba sanadkii aan soo dhaafnay ayaa la unkay oo lagu heshiiyay in madaristii loo sameeyo hal dalada oo midayso alxamdulillaah barnaamijkii markuu soo socday wixii ugu horeeyay in la qabto loo baahnaa waxyaalo badan bay madaristu u baahan yihiin laakiin wixii ugu horeeyay miiska saarnaa wuxuu ahaa in macalimiinta madarista akhriso iyo maamulayaasha madaarista maamulaan in loo bilaabo waxbarasho kuwana maamulka la baro kuwana qaabka wax loo akhrinayay la baro leanna sida runta wax walba cilmi waay barasho wey maamulku waa cilmi cilmigii sidii loo gudbin lahaana waa cilmi inaad cilmiga barato iyo inaad cilmigii sidii loo gudbin lahaa barato waa laba arrimood oo midka kale kabayo haddaad si wax loo gudbiyo baratood cilmi lahayn waxba macana ma kama fadhido haddii aad cilmi leedahay oo laakiin sida loo gudbiyo aada ka saynina waa nin lacag haysto oo lacagtiina si uu cuno garan la marka tilaabadii ugu horeysay ee aan qaadno sanad kadib qorshahan buu noqday qorshahana taqriiban muddo 3 bilood 4 bilood aan kasoo shaqaynaynay waxaa sida runta madaarista garab u ahaa jaamacadda mustaqbal oo walaalkeen sheekh cali uu madax ka yahay sheekh xasan cabdicaliina guddigu madax ka yahay leannow waxyaalaha ahdaafta waaweyn ee rabina xaqiijina waxaa weeye meelaha diintoo dhan ay isku xirnaadaan marka in madaaristii iyo jaamacaddii ay noqdaan dad isla jaanqaadayo oo dad isla socda hadafka anaga ugu weyn weeye sida runtaa sababaha keenay in la midoobo meesha idinkugu qoran tahay waa dhici kartaa inaad fahantaan madaaristii
هل جهه ولا ما مول مال وحتب بار مال معلمين تي كتبتي مال سخرنان مال هل شهاده مال هل امتحان مال اسك اشافلتيس اهين مرك هذا وحيالها لا دونايو ان ان حقيجنه وحيالها سو سوده ويه حدانا شقد اوو هريسي ميدان ويه ماشان هذا دك كور فديو maanta koor fadhiimadana waxa weeye 100 macallin 100 ka macallin waxay u qaybsamaan 100 maamul labarayo iyo 100 macallinimo iyo qaybtii tarbiyada ay u gudbin lahaayeen in la baro 30 iyo 4 madrasa weeye waxa hadda meesha fadhido gadaashan 2 iyo 3 baa ku soo darmeen Sheikh Khalid oo mukhayamati ka socodana wanaag jooga oo xaga dheer oo dhan masiirayo xaga dheer oo dhan taqriiban dadka ardada dhigato iyo macallimiintu sadon ay ka badan yihiin ardadana kun bay ka badan yihiin wa Garis markii la fiiriyo intaanadan hadda Garis madaristan dadka dhig kale imaadeen waad aragtan ardada ay maamulaan 700 iyo 600 iyo 98 arday bay mas'uul ka yihiin dadkan hadda meesha ku warfadhiyo macallimiinta ay maamulaan waa 300 iyo 304 macallin dabdhaha ay maamulaan waa 3303 wiilashana waa 4395 marka dadka ayaga iyo dadka ay sii wadaan iyo bulshada ay ku sii xiran yihiin sida runta hadii ay qaataan fikrad wanaagsan oo toosan wax badan bay ummada ka bedeli karaan marka arrinkaas oo saas muhiim ka waa oo sida runtaana ragga kullay duqeydaha way joogaan hadda ka hor aan gaaris ka dhicin oo hadda aan ku guuleysanay haddana ilaahay fadigi un ay ku dhacday subhana wa taala iyo dad su imaaday oo arinta ka fikiray wax walbana mar un bay bilaawdan insha Allah hadda marka ay bilaabatay oo heshiin doono weeye macallimiinta hadda meesha wada fadhiyay imaamulayaashana waxaan ku heshiinay in aan mid noqono insha Allah madrasa kaligeed gooni u socoto ma arki doontid hana dhina maartay madaris horta soo heshiya insha Allah su'aasha meesha ka baxdo wixii maanta ka dambeeyo markaan idin imaano hana dhina maartay kac horta idinka dib isku noqday guri waan soo hagaajinay systemki wuu dhisan yahay waxaan idin ka rabno waxa weey insha Allah idinkoo aanan maamul haynin ayaa la rabay in islaanka wax u qabataan maanta oo aad maamul haysana waa ka sii daran wala ka sii daran deynti aad qaateen waa idin ka sugaya oo ah ballanqaadkii doorashada inaad insha Allah waxyaalaha jadwalkiin ugu muhiimsan ee ku jira inay tahay in diinta wax la qabto marka ku soo dhawow waa dadkaadi waa saaxiibada waa macallimiinti waa culimadi waa madarasti waa diinti waa masaajidi oo aad maanta insha Allah la joogto fadhigaad insha Allah fadhi khayr qab Allah ka dhigo insha Allah Allah ku hago maarta wadada xaq ahayd adiga iyo gafanihii ku soo dirayba waxaad message aan naga gudbin doontana kulli insha Allah waa ku cad yahay intaas baan anigu insha Allah jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo waanda ku mahadsan tahay insha Allah wax Allah wixii taageero oo dambana insha Allah waxaan soo isla joognaa insha Allah indhahana si fiican baan idin ku soo taagayaa inaad ogtihiin moogeen nin baa horan la yiraahday islaantiisa loo soo martiyay baa wuxuu arkay islaanta oo iska fadhida martidan ay joogto markaas wuxuu yiri adiga lagu fadhiyaa adigana waad fadhidaa marka islaanta wuxuu ku yiri fadhi iska kac sababta adaa marti lagu yahay oo lagu fadhiyaa ruux loo fadhiyo ma fariisto marka maanta wixii ka dambeeyay waa idin fadhinaa moog inaad fariisan doontiin inaad socod doontiin Allah idin waafajiyo billahi tawfiq walaalkeen shaqeen Sheikh Ismaaciil aad runtii magaajiyay arrin badan oo ka hadlay waliba nambar oo qatar boo sheegay mar dhaxdaasoon Saudiga joogay baa ma aragtay ayaan waxaan mutaabaceynay doorashada Mareykanka markaas waxa la soo qoray subax hay'adaha ka kooban oo member ay ka yihiin almost 3.5 million ay member ka yihiin waxay tiri waxaan taageerayna Obama markaas aan soo xijiray inuu kulli wax soo qoreen inay ma aragtay ugu darsantay dhibaacyo saaid ah ninkii ma aragtay adeeg ay taageertay maanta Sheikh Ismaaciil wuxuu sheegay 7000 oo arday
garisa kale xinay maareeyay joogan lambar kaas markuu xabayaan lambar ma aha maareeyay la tahmiishin karo waxaan meesha ku cadeynahay in dadka siyaasiyiinta inay ogaadaan madarista iyo culumada iyo dadka dinta u xil saaran raqam yar ma aha wasaas daraad markuu waxa looga baahan yahay lambarka ogaadaan oo siday ku dacmin lahaayeen madarisada iyo madarista iyo maraakista islaamiga inay ma aragtay ka shaqeeyaan wayan waqti aanu ilaalinayo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo culimo badan ama joogta meeshan hadda dadka fadhiyaan waa culimadii Garissa County dad yar ma fashan ma fadhiyo ragga qaar meelaha mas'uuliyadii markaad ogaato yacni Sheekh Khalid oo kala jooga oo xagar dheer oo dhan dadka ma aragtay mas'uuliyiinteeda kamid ah laakiin waa cudur daaranayna musbaqan hadalka maanta culimada hal nin baan siinayna inuu hadlo culimada hal nin baa u hadli Sheekh Cali Guura baan ma aragtay isla garanay asaga ugu odaysan marka Sheekh Cali Guura siinaya culimada kale waa runtii aad bay wanaagsanaan lahayd inay hadlaan laakiin waan ma aragtay waqtiga aanu ilaalinayna ardadan saakay waxay bilaabeen dadawadii subaxnimo ayaa halkan la soo xaadiray ilaa hadda la jooga marka saasaan u cudur daaranayna jazakumullah alxamdulillah الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وبعد لا يبام هذا كله سبحانه وتعالى إلهي النخباء مختارة أنك نقمد وافجيي إن يرابط لك سوى الشقيان رابط لنا وآهرين آدي آدموه مؤه أنا ما ديرينا لكن لور قضب أنت تابا قضب هو رأي تابا آيو قامد أن يعمري يجيسيه ودعوة سيكون بالله وتي مقالة غارسة laba xarun oo ay dariiqooyin kale yihiin baa ka dhisneed xarun waxa ka dhisneed abaqi weynaa ee Qudur Cabdilal Dhijiray Qadiriyada iska lehed xarun waxa ka dhisneed Xaji Sabuul Gurigiisa Saalixida iska lehed aniga qoomka Qadiriyada ee meeshaas ayaa ku jiray marka labada xarun ay doon ka dhisan tahay Sheekh Maxamed Awal iyo Imaaday taariikh kale dukuma si daalinayay waxay soo gaartay in gaar soo dhan hasho dariiqa ay joogin laba dariiqa ay baabeen la soo gaartay waxaana xilliga aniga aan imaadayeen waxay 70 kibay ahayd ee ka sii horreeyay waxa ka garanayaa ariga ma jirto waxa markii jirta qodobka waa sidaas dacwada saasi ku soo bilaabatay waxa kaloo jirta shalay aan idin sheegay madrasooyinka maba ay badneen Mombasa iyo Kambala iyo Nairobi iyo Garissa oo najaah ah iyo Dar es Salaam ku yaaleen hal raabid ay lahaayeen kasoo raabiday day lahaayeen waa East Africa oo dhan hal raabiday lahaayeen goortii la sameeyay ma sheegi karno anaga markii imtixaanka laga qaado madarista imtixaanka waxaa laga soo diri jiray majlis iclaaba laga soo diri jiray imtixaanka dhan majlis iclaaba laga soo wada diri jiray madarista loo qaybi jiray soo tayb gareysan taybkii hore zamani kad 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 la siin jiray isaa u badbaadi jiray taas lagu tayb gareyn jiray marka asagoo imtixaanka bidko yahay yaa madarista dhan laga qaadi jiray kolkii laga qaado qolo walba ayda intay saxato ee natiijada diri jirta hadana kolkii natiijada jirto ayaa markaas Shacabdal Al-Farisi raisul qudaati Kenya oo baase joogo oo nin muwaxida oo salafi ahaa kitabka ilaa quraan takatiif oo ninka alifa kitabka dad sawir helay taqaan wad aqrinaysa aqiisra uu ku bari sheekhaas kaasa markaa tawqiicin jiray isku xirnaanta inta la eeg bay madarista lahayd jirtay adigoo la yarba ay dacwadina way faaftay Kandeera Wajeer Libooye Dadaab Palambala Madoogaasha Habasweyne Masaraani intaasaa madaaris laga furay intaasoo dhanna qoliyooyinkii dariiqadii suufiyadii way ka wada insixaabeen oo way ka noqdeen duqeydiina way dhammaatay jilka soo koraayana wuxuu noqday dad ahlu sunnaha oo salafi ah inuu noqday basaas isugu daba dhammaatay maantana waxaan mari haynaa annaga intaan isdhiganay oo dacwadii isdhiganay oo meel walba tawxiidkii farkii iska badaaynay sunnadii iska daaynay oo nin walba inuu dariiqadii haday jabtay ku kala dareernay hadda waxaan mari haynaa magaalada Garissana inaan gacmaha ku gaban hayno oo magaalooyin ee qabsadeen daraad meel weyn oo 17 milyan lagu gadaayo ay gorgorsan hayaan had weyn 17 milyan lagu gadaayo waxay doon 10 milyan waa siinayna ninkii meesha lahaa 7 milyan hadda uu kaadi waxay rabaan xarun weyn oo bandirada ka baban oo meel isku imaado inay meesha ayada ka sameystaan meel buuxda madina korkeeda ay rabaan
إلى هيركا سيسي غراع هيان وحامر هينا وغاردان غارسة أو نكي وحيارو بدعوان شيء وقلوه واي نكي تاي ماشي كهلا لنهيد بسايد اللوسو استاقي يعني مره هينا وحال مره هينا بخيامات كلاجئين كي حقردان إفو يتغيحلي ودسك دعاة ده ينوجوغي وحيو إنه سوء عراني قرك أساريهن ما دام هدي ناو عودة بنا روكي ورو اسبتالة نوجيفان ناو عودة أيوة بسايد كي جرى المساجد اللي لقد دمين هايو هدي إنه سوء عراني قرك أساريهن هدي أدكو صعود وحال مره هينا حلي قرك السلفيين تها إهل الصنة ها نول بكل ملع الله وسكا بختين هايو ملع الله وسكا بختين هايو ولوين كلا هدي تبليغيهن يا هدي سوفياليهن تن اسكو حيران اسكو ورقة بأيهن هذا الدعوة أن أنا جارس إلى برامبلا إلى ملكستا إلى تولو يمنطقة يمال يران كل جد وحي سوفي الله ترتمي هايو أو ميرو بدعوه جارسين هايقوا تبليغوا بس وحكرا ما يجرب ميرو بايق بايق السعلام أنا إلى ننك كارك ورقبه ملوا سكرا لما سكرا لما عنا هذا واب آخر توسيس هدير هابد الله هيلي هو مدارس باش الاسكو كان واب آخر توسيس إلى أمن كان أنا أمين لا إلى أمن كان أمين لا وانا هدي واحد مريام سوارون رابط هذا المريام سوارون باقي بلا الأرقنو كلي إلى حالي نيضا إيه اسمتوه كوبي كسو قال ليان هدي لكو فهانا إن يسان إلى إمادين ويدداني هيام بأي بوقتا إن لكو فهان ما هنك يابي إن لكو فهان يانك يابي هيرك المرينو مركي نسيق راعو ما ها صوهر ما ها صوهر دولة كاوتي oo hadda uu nagala joogo xigeenki uu nagala joogo wiilka anaga yar ma muxuu ahaayay qiimaha badan maxayna meesha dadka aniga waaya sidaan banana wax qalaad ma ruux cusub ma jiro meesha ruux hadda loo warramiyo dacwada loo warramiyo ma jiro uu nagala joogo dowladan countiga aniga waxa ila quban inaad ka bixisiin agtiina mid aad sheekh Ismaaciil ka hadlay oo ah ka cis soo waafaq adeer halkaas ka daaya haddaad iska soo waafaqa taagnaataan oo aad aaminsatay in aad iskhilaafsan والله بس ده روحه هذي لما تروح بحشك شيء تبني آدم إيه آدم تيجي وضعت إله الأشياء الكرو إيه هذا هذا وين نسك هاستا ما ها هذا وين ما هو أنا واحد كشوا كاب واحد كشوا حق الأرض اللي ما هو هاي نسيب بني آدم أنا ملايين يعني ترى بلا بعض كجرا ترى بلا بعض كجرا روحه واحد يدين تعلم ما هم قلنا واحد يدين يعيشوا ما ها وهكذا دعوة ولا كيسين روحه كارس كون ترى ما مشي من الجوكتها ولا ما ترى ما مشي من الجوكتها فكان هذا محوه هاي لما ده عن المشي فديان نكن مدرها كتير فديه وانين جزائرية تركيا لو كيما نين لو هو وانين ما هو هاي مغربية نكن وانين جزائرية هير كان نسي قراعي نفيري بدك هسا خلاف نحيا لا بس ما كان هير كيسو أفر بري إلى شم بري بيوح برا ينذكر أو أي نبري هيان ما هو هاي إدارة هي تدريس لما طريق تدريس وطرق تدريس التدريب على التدريس التدريب على التدريس يوم هو نبري هير الإدارة يعني نبريها يعني وأنا قدم أنا جمع قلنا إلا أنا جب درس فهذا بحنا معلم أصلنا قلنا خلاص معلم أصلنا قلنا وقت هذا الشيخ وشيء يعني مركب وافق إذا وير النائمات مش أساسي قراءة هاي ناي قراءة ما شو ما رم ناي إذا كان استغلاب سنة نقص الله عبنا إذا كان استغلاب سنة بري أنا كونه شيخا يكا أو شخص معيل يشغل يدعي إذا إن كل ما نيل هذا اللي قال أنا ما استرعى بري معي ما قال إيه أول بس قبل تقول ما يشيء يعني أيه جامعة الله بقول إلى وكورون التوحيد الله بقول التقوى الله بقول التوحيد جامعة الله بقول أزهر إياه التوحيد ده سكاش سكاش شم هل مليون إسيدته وحنو أروني وقف خيري أه أو إله هاي مدارسته وجر إله أقول أفر طبقة وأنت ككوب إله هذا الشيخ مدرة برنامج كان رابط ده هذا بالله طيب الباب كيس سيف فري أو خير أو إيمان دونا وقف وين أو خيري أه ومدارسنا الرابطة دولة إيلادها يمضل لدن مقالة إن لقد استوى لقى القاليو وكو بحيسو بقول يسدات مليون أو العاكتة كينيا كو بحيسو يا رات كيسو يا ماشي كسو صعلا صوت وحواي تلابد العصوب بارا كيني اسكو حرنان تنباوحي كيني إن فائدة لقارو ووقف لصميسو
نمكاس وجير مدير مرة ليس مثل قولي أنت صوت طبقة إلى اللي هالطبقة ينور بك الاستين وجيرنا حتى يدسي هيال أنا هنا مش سكت عينا ماركي حتى جدك كتبني حالي يعني ما تصور نقلات بس بس خلاف سنة هاي أو هو حال قبل وين بس خلاف سنة كبلهن وحن كره مرة بعد توفيق على كل على كل تسابق سيدا ما أنت إلى هرابيت هذا ناتو سي يا برينا وقف خير يا ومدارس أولنا وهاوس إمانان يا إذا الله إمان دونا أو كشك إنسان دونا أو تقرب نوع نقوم دونا شيء بقى إن ما لا تقوله هنا ترى ما له على سعد الكو دي جارسة وجر على سعد وما له الدولة تعرف بس وجري يا على سعد العلماء يا نم إيش الله له إمان سيدا سوكا مارت إذن كنا سوكا بيم هاي دوق بعثا إثنين حال كان من درانة إسماعيل بقى كيجي ها مركا خير الله خسيو هو هاي قفر كحجين كبعد الجوجا وعلى دار واسدة هل كان ما هذه كوان وأن أقنها لي سمدينا يوستاد دعوة أود تلشير يو ولي بحد أزيك بان أفسو كينجارو وشركة نور كينوان قبنا مركز سدا لكن على ألبان كما قال الذين ولما الله يسوى وافقا فلي شد دكتور شيخ كفنا هلوكي فلي شد دكتور تأيي ده وساعد هو الشيء يعني كمان نقول أيي وحاول صار نقطة وحير علماء أخواني ماشي اللي ده الحرمين كشف أنا مك الحرمين كشف قجر قحوتية مركز حتى كان دعوة مدمن فكر قصة الله فجر إن كان عكمل هذه هو فدي خالد بكمل إيه شيخ عبد الرحمن دير إيه شيخ حسين إيه علماء كره ويستاذ أقول من تدها يعني هذا تكتب خيام خيامات أتكتب مدارس يدعون كجت والله بي سدح بقول يسديت الهوان يدرى يصور فريسيان أنا رأي أو عديه وش دعوة والله لا بشكرة لكن ده اللي يري وبتين تقيد يوسف بكر الخيال فجينا هو هاي هل زيارة مخيمات كله زيارته إلى بكرة مدارس زيارن طولين زيارنه balli jaad rag baaki imaaday ee tuulada rag baa ka socda rag ay loo taga waayo oo dadka la wacdiyo oo garab la siiyo oo isu garab siino fadhiga askaha kacno garab la moojin hadda wax kar waydana bal qoloyinkan kale ee yaa aayid bal aan ku gaheyno anagii saxaabul xaq ahayn xaq anaga la yaan ka daayno assalaamu alaykum waraxmatullaah shaqada safi aan u dararay soo sheegay mikrofoonkii loo daayo maarad ko waxa boonad maarad laakiin waqti aan ilaalinayna jazaakumullaah khair وقتي أت بره أنا وإلى ليه لكن ولا له إن مرتدى لبذا إن أنا لجوكته أوكي ماذا من الجزائر من قيمة المغرب العربي أيام ربعنا سيوم من شن دقيقة سببته إيه شلي واحد ذا ما أنت وحن ربع سيدا شلي واحد ذا سكتونا واحد ذا أنت ما عوضة أيام عرض عن دقيسنا إن شاء الله سأرحب الأخوة الذين جاءوا أحدهم جاء من المغرب العربي والثاني جاء من الجزائر وابدا بالاخ الاستاذ ابو المهندس ابو خبيب الدراجي فليتفضل مشكورا ليعبر عن شعوره ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا تكلمت كثيرا اريد ان اسمع الان. ممتن لكم يعني ان يكسب الانسان اخوانا بحجمكم وبفضلكم هذا مكسب لنا كمؤسسة ومكسب لنا كأشخاص. بدأنا اليوم وكأننا نعرف بعضنا منذ سنين، الحمد لله رب العالمين. هذه البداية وما زال الخير في الأيام القادمة إن شاء الله، ثلاث أيام أخرى أرجو التفاعل أكثر والاستفادة أكثر. ونحن جئنا هنا ليس من أجل دورة تدريبية، على الأقل من جهتنا نحن جئنا لكي نؤسس لتعاون مستدام. غيرنا يتكاتفون ويتضامنون ليحاربوا الإسلام وأهله. هنا نبدأ، قد يطول الطريق، قد تكون فيه تحديات، قد يعني يأخذ منا وقتا كبيرا وجهدا أكبر، لكن أملنا في الله كبير وفيكم أكبر إن شاء الله. والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية نشكر السيد النائب على حضوره معنا ونقول له مرحبا، وأقول لنفسي كذلك مرحبا بي معكم. أنا جد فرح لأن كنت اليوم معكم في حصة خاصة بالإدارة التربوية، كان جد ممتعة، كنتم جد متفاعلين متميزين.
لم أكن أعرف أن الشعب الكيني بهذا اللطف وبهذا السمو في الأخلاق. لمسته في تواصلكم وفي أعمالكم وفي حركاتكم وسكناتكم. صدقوني أخلاق نادرة ما بقاتش، لم تبقى في هذا العالم. تشبتوا بدينكم، نحن معكم فيما نتقن وفيما نعرف وفيما ندرب فيه. نحن يدا في يد بإذن الله عز وجل لإعلاء كلمة الله عز وجل وللتكاتف وللتعاون. وصدقوني أحببتكم كثيرا. السلام عليكم. waxaan rabaa walaalkeena dibad gabanaaga iyo martidiisa inaan u kormaro wax yar ma aragtay walaalaheena qodobadii ay ka hadleen. runtii ma aragtay walaalkeena ta ka bilaabay ustaad al-muhandis abu khubayb wuxuu yiri ninkaas ma aragtay waxa weeyaan ma aragtay aad baad u mahadsantihiin. waxaan u imaaday wuxuu yiri ma aragtay inaan dowro bixiyo kalimaha. waxaan u yimid wuxuu yiri ma aragtay inaan tacaawun iyo askarabeesi inaan wala shaqeyn aan yeelano oo ma aragtay Garissa County aan la yeelano ma aragtay sidaan wax uga qayb qaadan lahayn uu ka hadlay. sidoo kale wuxuu ku booriyay ma aragtay dadka oo darsiga qaadanayo ama macalimiinta haddii raggii madaxda ahaa maanta aan ardaynimo wala hadlayna raalli ha ahaadaan yani. wuxuu yiri waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan duruustaas. sidoo kale walaalkeena wuxuu soo dhaweeyey cumar Zayaan ninka la yiraahdo wuxuu soo dhaweeyey ma aragtay dibad gabanaaga ayuu ku u mahadnaqay waa mahadsanta ku yiri ma aragtay qodorka aad noo imaaday aad buu soo dhaweeyey. wuxuu yiri aadan u faraxsanahay runtii naftaydana waan soo dhaweyn dhahay. intaas markaan ka baxo waxaan rabaa maadaama microfoneka aan haysto aniga haddii fursad aan siinaya raalli haliga ahaado fursad aan siinaya waxa weeye mana dheereynayo insha Allah waan yareynaya. aad baa horta ugu mahadnaqayaa dibad gabanaaga iyo martidiisa iyo gabanaagi ma aragtay walaalkeena Cali Bunow oo arintan ka warhayo oo hadda shalay asagii ma aragtay dibad gabanaaga fadhi bay ka wala galeen arintan asaguna soo wakiisha asaana noo sheegi doona. aad bay runtii u mahadsan yihiin juhdiga ay bixiyeen arintanna way ka qayb qaatay runtii oo macnaha ka qayb qaadasho af maho yani ka qayb qaadasho oo gacan ah bay ma aragtay u geysteen barnaamijka arintaasna ma aragtay ayaga aad baa runtii ugu mahadinaynaa. waxaan rabaa wax yar inaan la hadlo inkastoo i maqleynin oo laga yaabo hadda inay joogeen meeshan dhalinyarada whatsapp wax ku qoran iyo facebooka qolba waxaan malaynaa walaalkeena Cali barinta arintaas aad ugu dhundulana dadka ayaga dhalinyarada facebooka iyo whatsappka wax ku qoraan baan rabaa inaan u nasteeyo. shareecada islaamka culumo badan aad joogaan idinkana culumaad tihiin aad bay noo xarimtay ruux bini'aadamka in la caayo oo la xanto oo lagu xadgudbo Garissa County. aniga Garissa inkastoo liiga weyn laakiin muddo badan baa ku nolay waag yar iguma baryo laakiin Garissa laga soo bilaabo 2013 markii la bilaabay doorashada kaabinkeeda la bilaabay waxaa bilaabatay in la sacaayo oo qof kasta qof kale uu caayo khaasatan dhalinyarada inay dadka caayaan madaxda ah inay qabaa'ilada caayaan qoys qoys in laisku caayo hoos hoos loo dego hadda waxa arkaysaa dad isku qoys ah raay hoos isku ah oo sacaynad arkaysaa. runtii waxaa arrinta iyada horaan Garissa ma jiri jirin waa arrin cusuban wey arrinta waxaa leenahay dadka muslimiinta ah dhalinyaradeenna ilaahay ka baqaan ruux muslim in la caayo oo lagu xadgudbo mowqifkii laga qabo shareecada ay ka qabtaan waa la garanaynaa. yacni hadda waxyaalaha facebook lagu qoro ama waxyaalaha lasoo duubo oo whatsappka lagu nashrinayo runtii wax loo dulqaadan kara ma aha bal waxaa ma aragtay waxaan isleeyahay mararka qaar dadka qaar waxaa ma aragtay ay mudan yihiin in lasoo xiro oo dowladda ay ma aragtay cabsiga ku turto. marka waxaana doonayaa messagekaas inuu gaaro dhalinyarada runtii Garissa County Facebook Garissa County page kaas iyo ma aragtay wasaabiyada kulli waxa lagu qoray arrin runtii loo dulqaadan kara ma aha. thaniyan intaan ka gudbo waxaan rabaa dowladda countiga runtii hadda shaqo bilaabeen waxaan ka codsanaynaa inay ma aragtay ay bixiyaan dadaal dheeraada runtii gobolkeena ama Kenya oo dhan ama North Eastern oo dhan wadankeena markii loo fiiriyo wadamada kale aad baan u hoosaynaa. waxaan leenahay waxaan ka codsanaynaa dadka madaxda ah inay ma aragtay meel kasta oo kaabin ay u tagaan oo doorasho kuura ay ka raadsadeen hadda inta shan sano ayna dhammaanin inay tagaan oo soo kor istaagaan oo baahideeda ay ogaadaan oo wixii ay qaban karaan ay u qabtaan baan ka codsanaynaa ma aragtay
قصدنا وحنك عسننا دولة كونتيجا يعني ما أنت حاوي ما أعرف فرصتنا إنك في إدستان روا وحنك عسننا مجال ذا أننا حاوي باهيدا نوغترن وهبين دار أنك عبادنا حاوي وبيهوي أرنت بيها وحنك عسننا دولة هنا المال نقصرته مركب حاوي في إنتسان سو كبك بيني وحن سو دويني ولكن ديبت كفنا إنه ما أعرف البرنامج كونفر ونفر بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أرتوى ما تنتين لما كود هذا وأرنت سوق بالقابين أتبع ما سنين شغف في عم بيقبتين إلهي مباركتين خيرك أيدونا إن إلهي سيو من دلوات لما كود عليه oo ayakana martida noo eh ayakana mahad bay mudan yiin waxay soo horeen waqtigooda xoolahooda inay meesha noogu maadaan ay naga qayb qaataan nala qayb qaataan inay wax na baraan marka insha Allah ta'ala ayakana ma maatan yiin maxaa kale mahad mudan wadaadada sharafta leh ومن درسوين كان من يجريان وأيا كان وقتها ذبحين وماشى نمادين إن أي وحبرتان وحبر الشدة مال أيكو استهدي ملاح وحبر الشدة ما لين لبوا واجب بريو وحبر الله برتا سما مركا إن شاء الله تعالى أرنتن إن أي سي كورتو هر أصعدتو أيا نيجال روا مركا بحدكم يا سنتين إن أنا دهين وحوان كسينا معركة متجيلون ان شاء الله تعالى هرنا وسي وضع انا جاوا حال ما حد ايه اما ام هونت يعني ماشن ان ان جوجو مانتا اد باي ماركتان او فرحسن هاي وامل رنديني لغا هدا مدارس لغا هدا معلمين لغا هدا ارديت لغا هدا garis account looga hadlay marka waa aad baan baaragta ugu faraxsanahay inaan meeshan joogo waxaan salaan idin ka wadaa gabanahayna Cali ibn Qorne oo aad u jecel maanta inuu meeshan la joogo laakiin meetingyal uu neerbo buleeyahay ayuu kasoo bixi waayay run ahaantii waqtigii arinta noola sheegana waqti gaaban baayeen waxa ay dhamaan taarikhshan maalinta aan fariisaneyne wadaadada Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Cali iyo wadaadkii kale ay ugu maadeen waxaan weydiiyay taariikhshana aad imaateen taariikh 9na waxa leedihiin marka ayda gabadhaagu maqnaa anigana subaxsan Nairobi aan baxay meeting aan qabay jimcada shalay inaan ila joogay hadda laakiin waan soo bixi wayna marka gabadhaagu idin soo salaamay uu nala joogaa insha Allah ta'ala mar alla markay galaan u baahanan noo iman insha Allah ta'ala taas aan balan qaadina horta waxa muhiimad ah in madarisanta ay soo imaato wada fariistan ay dhahan waxaan sameysanayna dalab waa arrin muhiim ah amrela body oo ayaka ay ku midaysan yihiin imtixaankooda syllabuskooda curriculumkooda oo mid yahay arintaas arin muhiim waana arin aad loogu baahna anaka meel aan ku dhahnay malaha wadaadada ha soo heshiyaan wadaad is khilaafsanan ognahay malaha wadaadada waxaan ognahay inay diinta noo wadaan marka wadaadada waa mid khilaaf kula sheegay maybe maxaa way inay ku kala dibneedeen curriculum qaar suudaan ay ku xirnaayeen qaar saxuud ay ku xirnaayeen qaar maxay ku xirnaayeen masar qaar meel kale laakiin hadda aan diisamaysteen dalad oo ma aragti midaysan hal ma aragti curriculum oo imtixaankiina wixiina oo hal ahaanay meel uu qalaafka iimaanay malaha le wadaad ilaahay laga cabsado mushiig rasoola maxaa kale marka insha Allah ta'ala annaka county government ahaan waxa u maleeyna markaan kaambiinka ku jirnay wadaadada aad bay noo garabstaageen
sababta inoo garab istaageyna maxay waxaan sheegayna sanaha waxaan dhahnay wadaadada madaraysta dugsiyaalka mishaarad baan siinayna waxaan kalaan sheegnay inaan madaarista support garaynayno sanaha iyo dugsiyaalka marka sabab jaceyl cabdi iyo cali dhisamiinigaana diinta aan wax ka sheegno ma noo dhisteen aan u malaynaani marka insha Allah arintaas ayadee waan ku tara jirnaa waanan bilownay horta wadankan Kenya wuxuu ku dhisan yahay sharci islaami kuma dhisno marka waa in sharci aan geyno assembly gaayna meesha waxyaala hadda ma hadda markaan sii fiirne yaani macallimiinta madrasada iyo dugsiyaalka mishaar la siinay kale ma hadda hatta maalinyaha ciidiyalka ah oo ciida iyo maareeyta maalinyaha arimaha diinan xafladaha ay jiraan hatta nafteeda waxa loo baahan yahay dhaqaale waxa loo baahan yahay ciid grounds in la dhiso waxa loo baahan yahay inoo arimo diinta garab qabaneyso in la qabto waxyaalaha soo dhan waxa la sameyn kara in sharci la helo marka insha Allah ta'ala sharciga hadda qorayna sharciga markaan dhameyno waxaan geeyneena assembly assembly markaan geeyneena waan soo sheegi doonaa ilaa nin labo MCA oo soo doortay soo ma in nin kasta MCA gis inuu qabto uu la hadlo uu dhaho haddii arintan arin diini waaye ma aragtay hala mariyo mar qaar waxa dhici karta inaan anaga wax geeyno ay ma aragtay nimankana ay soo diidan marka insha Allah ta'ala arintaas waan ku tala jirnaa waanan meel marnayna waxaa inta hore kisto waa yar mashquulsaneen kootini iyo waxba nagu yar inta wehaste waxaa meelahaas ku yar mashquulsaneen laakiin alxamdulillaah hadda heshiis baa la gaaray reer gaaray soo dhan baa heshiis gaaray waxa hadda iska dowlalmado ma laha marka annagana hadigina waxa noo taala nin lagu seexdo ha seexanin soo meen sheekh ha marka insha Allah waan dadaalina inikana waxa idinka rabnaa support garab baa idinka rabnaa wadaadada run ahaantii door weyn baa laga rabaa inay ciyaaraan waxa la dhisahayo yacni dowlad shakhsiyaad ma ka shaqeyn laakiin bulshada la rabo in la dhiso bulshada si lagu dhisay hadda aniga markaan xafiis salaadi galo nimag dadka ii imaana waxay dhahdaa dimaashi wax laga qabsan jiray waatana dowlada waa fadhida hay'adda waxa weeye corruption waxa yacni wax dhac ummadda xoolaheeda boob marka dadka ku dhahayaa way waa bulshadii adiga nin madax ah marka bulshada nafteed waxay u baahan tahay in aad looga dhex shaqeeyo ayniga kala ku maado wax ugu leeyahay reerkii adey ala meesha joogtay waka hadii laba shaqo soo baxdo adey dhinaca kala fiirina dhinacan soo fiiri waa bulshadii waxa ku imaanay oo maanta hadalka oo dhan hadii maanta dhan lagu wadana xogaa hadii waa inta abaar umada xogaa isreebi soo ma inta markii kala wadku dhacay marka insha Allah ta'ala wadaadada waxaan rabnaa inaan naga saacideysiin bulshada in la lahaado oo wax laga dhaadhiciyo loo sheego la dhowr waxaan xoolahan xoolo umad weyn ma aha nimankaasi iskama laha sida ay rabaan ma yeelan karaan sidii loogu talagalay sharciga uma sameyn karaan hadda ibn lahoran dadka way namba uu iska shaqeysan jiray oo magaalada namba uu soo gali jiray oo nin tukaan gato iyo nin gaari mkoono riixdo iyo namba si uu shaqeysan jiray laakiin maanta waxa dhacday dadkii marka ay waaga soo bariyo ay soo kacaan waxay ku soo galayaan county government inta horey kale oo bulshada yani ka koobnayd wala sii daay county government reer gaar soo shaqeysan kasta ma soconi karto county government waxa laga rabaa inay dadka biyo siiso inay jid dhisto inay isbitaal dhisto arrimaha bulshada ka dhexeyso ma dhici karto in shakhsiyaad jeebka lacag loo geliyo shaqada county government ma waxa shaqada county government waxa way xoolahi joogaan banaani iyo booday inay xanaaneyso laakiin haday noqoto shaqo ama haddii anay helfaanku qaadi hadhow dir siyaasadda dambe ama ma aragtay sida anaga wasame
حقا أنا كنا فاين كرسي ومعينا مع هذا هنا بل أنت هلف الغوغالة مركا إن شاء الله بلشدة وحان ربنا نمنيو إن بلشدة لسلاك أفضل تتكي وحلق الدعيو ورده هو وروحان أباهن هاي هرمر وما أباهن هو إن أنا أنك 5,000-6,000 شقارة أنت هنقرنو حتى نبيو الآن لو دمو حاوح سعوني معها مركا إن شاء الله تعالى كل أنك قوامات ألقى أنقاذن دونا قوامات أصمركا أنقاذنو dadka laga rabo support inay na siyaan wa culumada iyo wadaadada ay na garab istaagaan insha Allah ta'ala waxaan sameeyne si follow on ay dadka ayo anaka aan ma aragtay macaamul uu naga dhaxeyo department la dhaho intergovernmental and public participation wax kasta oo dawladda ay sameeyneyso inaan dadweynaha ka qayb gelino for example hadda waxaan sameeyneynaa wal dhow CIDP county integrated development plan yani shanta sano soo socoto plan kii lagu goor lahaa hadda aan sameeyneyna shan sano xafiis ku jirnaa somo shan tan sano maxaan ka rabnaa Garissa county inaan qabano ileen haddaan plan gareysanin oo tashanin oo dhin barshanta sana maxaan qaban rab haduu ilaahay ma yadhin beelad gaari malaha marka county development county integrated development plan kaas bishan soo socoto public participation la keen doona department dhan oo moqtadka waxa la isku haastaa war dawladda waxay sameeynaa tabarka ma hayno waraad ceelkana shan tacabka qudhaas anaga ceel ma noo aha priority waraadi wadadana ka dhisaayso ijaara anaga wadan ma noo aha priority waxaan la isku haastaa because dad wixii rabitaanka dadka in ay ka imaato la raba marka department aan sameeyne oo la dhaho intergovernmental and public participation sidan oo kale hawl isugu imaani waan saaray innovation waxaan dhahaynaa safartan balanbara intan oo isheeyanka qaban rabnaa maxay idinata reer balanbara antigina balanbara antigina waxaan tagaynaa ruqo dhadhab meel kasta gaaris markaa dadku waxay dhahayeen maya meeshan anaga waxaa meeshan priority noo maaha biyo xoog noo saara kuwa qaar waxay dhahayen anaga biyo waan sanaa jid xooga noola saaro so that wixii aan samaynayna wax bulshada dhinaceeda ka imaadan u hado arrintaasna waan ku tala jirnaa oo waan samaynaynaa waan again campaign ka sameeyneyna waxaan marnay all the 7 sub counties anagoo dadka u sheegayno geed kasta hoos istaagayna online ahay allee ilaahay sidaan aan sameeyneyna oo biyo aan sameeyneyna oo kan waayo anagoo markaas mucaaradeyna oo dawladda jirtay soomaa marka insha Allah ta'ala marka iyada balanna maxaan qaadayne inaan ku soo noqonayno oo aan u sheegayno maaragtay dawladdu waan helnay maxaan isla qabanaa inaan dhihi doono marka insha Allah ta'ala taasna waa ballan hadda ka hor imaanay sameeyni karin la dawladdu ma wano dhisneen laakiin hadda alxamdulillah wasiirada xafiiska ay galeen chief officialki xafiiska ay galeen marka dawladdu way dhisantahay waxa dhiman waa un xogaa shaqaalaha hoose iyo sub counties ka on ka dhisna dawladda intaasna insha Allah waan wadeyna laakiin hadda dawladda way dhisan tahay wasiir hadda ay noqoto biyo wasiir biyo uu jiraa haddii chief of staff permanent secretary biyo uu noqoto uu jiraa haddii kii xoolaha ay noqoto uu jir you know hadda dawladda way dhisan tahay marka hadda ka dambe insha Allah ta'ala waan soconayna sub county kastaana waan marayna dheeraan tagayna balanbalan tagayna faafiyan tagayna ijaaraan tagayna meel kastaan tagayna anagoo dadkiina doorteen aan u mahad celinayno oonan isweydinayno wixii waa la helay maxaa isla qabanaa marka taasna waa ballan waan sameeyneynaa arrinta biyaha yar rabaa inaan wax yar ka taabto kuwaas waa arrin oo muhiim ah oona maaragtay aad noo dhibtay arrinta horta waan wax weyn waan ka qabanay markaan saan xafiiska nool dhaariyay waxaan u yeernay niman engineers aan Nairobi uga yeernay engineerski baan dhanay warbaahinta waan ku raf waa lagu rafaaday bal wax noo sheega engineerski report ay sameen beriyadan ay ku wareegeen magaaladan report bay ina siiyeen
ريبورت كينسيين بديدي سوى لونج تام يعني وقت دير قالوا سولف غريني شورت تام ريبورت نو جيره حتى واضح ركتين دينا عن بوهول يالا جرين او ألموند كذا شيء لابا بوهول هذا كأنه هذا بيها لقى أبو ديكا أبو بوري يو بوليفتين يو تنكن وبيها كمي مادان بوهولا ساكي مادانا I think وحير أو دينا عن كوري أو بولي أركي يادمان انت أسنا بيها ويقصوعنا إن شاء الله تعالى مقالة تنكيو ذا كالي بيه انت آدي لحيانا نقصوري جني دنكا كوري أو جيتكا كوري ومرايو أي أحوغا عوليس نجي جري بولا نور حتى تانجي ينكو ديساينا إخرى سيكندري سكولنا تانجي ينكو ديساينا لابد أستانجي هندايكا عان وحاوما لينا بيها هوس باي سوى أدينا إن بيل قده إذن ونكو دمينينا إن شاء الله تعالى نماكا كونتراكتا سكيو أندو تاغن هاي مركا وحاوما لينا بيها بروليم كودا إني لغا باي أنا كان وانوغن هاي وحاكو كان بيانجريني بيها مالك استايستاو انا ورت شخصي انت ما قال مالك استاو امري بي ان شيء وانا المره هذه بروينك اي دي سي انتي بولا مدينه انتي باشكل انتي مالك استاو وريسني بيها كبرما بدي ما قال بي ولا هل انك ذهبي يقولي محو قوا ما قاعد حسن ماشي دارس اكاديمي كوركيت غريغو دسنا سدح سنه كورو دستي ودغي لا بيلان هذا بيو قوا دنا عن توكل ايكو منينو بيلا انا جرتا ولا مزوري كركا اسكول دورو يدلكن سغاراي كور هوغا واجي جران لكن ان شاء الله تعالى انت اسنا وان دمينينا غواس كو نفته هوغا تشينج ان كسمينه نينكي هوره او مغالدا بيها ماركت ايا سو خيلينه شلي درات من انت انا ولي daraad Nairobi aan jiray khamiistii uu yimaaday waxa report uu isii wuxuu dhahay magaalada waxa laga xiray biyo joints ki oo bariga Spain ko sameysanay maaha kuwa kale oo dhaxdan oo niman oo iska sameysteen illa hadda soo xafiis ku yimaaday toddoba joint uu furay toddoba ego joint ka furana dadweynuhu uu yiri muxuu dhimay meeshana biyihii laga xiray igin ilaashada adan da biya waa suman maashi baad ku wartay mukt waa soo fiirnay permission ma laga xiray joint kina way ka bixinayeen marka waxa waxyaalahaasna way iska jiraan laakiin waxa naga go'an insha Allah ta'ala biyaha magaalada permanent solution oo guri kasta in biya uu helo inaan sameeyno taas way naga go'an tahay dadweynahan ayakan waxa laga codsanayaa nin alla ninki biya qabo inuu biya lacagta uu bixiyo wax free ma laha soma wax free aan doono qotoba oo macna biila soomaa marka taas waa magaaladan maxaa nasu hayaan tuulooyinka sub counties ka kale ayakana biya inaan maareeyo hadda insha Allah ta'ala lagdeera noogu darnaana ka biya ee gala dhow Garissa county hadduu dhidhi boohol amitu soo helnay oo anaka dawladda ma aha oo hay'ad aan oo soo helnay I think usbuu aan soo socdo duristiisa wala bilaabi ana kana budget ka inoo ugu weyn insha Allah ta'ala safartan xaramna inaan biyo gelino sanadkan ugu horay marka in biyo laga ciilbaxo aan isku dayna waxaan raad dowl culumada xaamusina marka aragtiin dawladda waxa inay leen kala gashay yaa la dhihin Cabdi Dhaqan iyo Cali Buno ani qoyskii way laga mahdi karo ma jiro wax culumada doorki aad leedahay waxa way ina ninki wadada kale xidho wadada ku soo celisay iyo nikaasiyeenu baarlamaanka koreeti moqti baarlamaan hoose jira waa assembly ki kore waa xurumad marka insha Allah ta'ala dad fudud ma tihin anaka in nala calaanto diyaar annahay in nala saxo diyaar annahay in wax kasta qaladki aan sameeyno aan ma aragtay naga la saxna diyaar annahay because binaadarnahay waxa qalad uu naga dhici karaa laakiin waa hadii noola sheego waan insha Allah wax baan waan saxmeynaa marka waa mahadsantiin sida ma aragtay qiimaha leh oo meeshan la soo agaasimay waqtigi hadalkaan igu dheereeyay
marka waxaan leeyahay workshop kan waa officially open. Thank you so much. Jazakum Allah khair. Fadhiga uu noo xiran yahay dadka soo haadareen culimada iyo ardaydii maare program ka faa'iideysteen iyo dadka martida kulli waan u mahadnaqayna. Runtii barnaamijkan maareeytay aad ba runtii culimadii soo qaban qaabiyeen aad ba u dadaaleen aralaasiyo dad badan baa la soo keenay hatta hablaha way ka faa'iideysteen horaan maar badan wax la qaban jiray dowra oo loo qabanayo maareeyta ragga bisay marka maanta wad arkaysi maareeyta meel kasta ayaa laga yimid aad ba runtii aan ugu mahadnaqayna dibid gabana iyo maareeyta in warbixinta uu nasiyay waana maareeytay waxaan doonaynaa inay dadaalkooda sii wadaan oo juhdi badan ay bixiyaan oo magaalada ma aragtay runtii indhaha aad loo soo daagayay soo uga jawaabayna si fiican bay ahayd marka waxaan leeyahay ma aragtay fadhiga uu noo xirin yahay ardaydii maanta runtii aad baan ma aragtay aad u mahadsantihiin runtii dadaalka aad bixiseen runtii aad waqtiga nooga baxay ma aragtay programkan iyo xuduurkiina iyo saa u soo xaadirteen iyo saa u sabarteen aad baan runtii aan inagu mahadnaqayaa shirka waa noo xirin yahay sayga.